maanta ayay ahayd maalinkii labaad ee aysi soo hor fadhiisteen lixda xubnood ee shirgudoonka labada gole ee baarlamaanka somalilan ee guurtida iyo wakiilada kaasi oo ka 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 labada ka ka dhinacba ka ay kaga ariysanayeen sidii xal looga gaadi lahaa khilaafka sharciya ee labada gole ka dhex qarxay kana curtay dib soo celinta xeerarkii doorashooyinka ee madaxweynaha somalilan u dib ugu soo celiyey golaha guurtida shirkan maanta oo ka dhacay guriga guddoomiyaha golaha guurtida salebaan maxamuud aaden ayaa wararka soo ifbaxaya waxay sheegayaan in e shirkaasi lagu kala kacay kadib markii shirgudoonku ay isku fahmi waayeen qodobadii ay kala wateen dhan walibana uu wa ku adkaystay go-aankiisa wararku waxay sheegayaan in shirgudoonka golaha guurtidu ay doonayaan in dib golaha wakiiladu u ansixiyaan wax kabeddelkii ay ku sameeyeen xeerarkii doorashooyinka halka shirgudoonka golaha wakiiladuna ay iyaguna ku adkaysanayaan in xeerarkaasi doorashooyinkai ee xeer koob iyo sagaashan ee doorashada guud iyo xeer afar iyo tobana ururada siyaasadda k hadla inay sidaasi dhaqangal ku yihiin isla markaasina keliya ay tirsanayaan maalmaha u hadhay in madaxweynuhu uu saxeexo uu faafir rasmiya ku sameeyo taasi oo ay ka harhsan tahay ilaa hadda muddo sagaal maalmooda shirkan lagu kala kacay ee maanta ka dhacay guriga guddoomiyaha golaha guurtida waxaa ah sidoo kale la filayaa inuu halkaasi ku toojiyo shirarkii shirguddoonada iyo sidoo kale guddi farsamo oo la doonayay inay arrintan halkaasi kasii anba qaadaan أو اي, اي, أي حال الرادية إن خلاف كشرعي إلا بدأ قولة كده إلا هذا لبدأ دينا عيش القدون هذا لبدأ قولة البرلمان كسمالي لأن الجورت ده يو كيله وحفا فاهنا والرسم كما ما يبين هل كأي حال مرايو يسدوك لو حصابي إن شرك سمان تدعي ليس كفهم وياه شلي أي شركة كان يصاب لامن يدور أمريكا سايكا سوشيقي إن حلب أنا كتير سنقولها الجورت ده إلا شركة دون كلا بدأ قولة البرلمان كسمالي لأن أي صهر فريسيان si xal looga gaado khilaafka sharciya ka curtay xeerarka doorashooyinka oo muhiim u ah dalka somalilan khilaafkani waxau curtay kadib markii golaha wakiilada somalilan ay cod aqlabiyada mar kale ku ansixiyeen xeerarkii doorashooyinka islamarkaasina ay diideen wax kabedel ay kusoo sameeyeen golaha guurtidu kaasi oo sabab u noqday in golaha wakiiladu ay madaxweynaha u gudbiyeen xeerarkaasi intaasi kadibna madaxweynuhu dib ugu soo celiyo golaha guurtida isagoo ku sabeeyey إن مركزي نظام كلاسو جد بيجي دستور الدستور كمار هاي. يسقى مركزي مدحونون وكل إن قاب كي لاسو جد بيجي حركة سي كهري من يان دستور كا. حركة دورشوي إن كودا لبده أي سد وينسكو خلاف سينهين. أي واحد يهين حركة دورشوي إن كي اللقو معمول لها دورشوي إن إلا في لا يو صدق نوفمبر سنة كان لابد يكون يافر إلي كدعان سومالي اتفتاح رد صاب تي في هرقيسة ما شاء الله سوده هذا لجان قاد شركة التلسوم محمل وحي كود ديارسي أذيق انترنت كأي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكرا قوالا هين وايشا وإشاء بلستيدا انتو سوق لنايو ايو هذا البقم هقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة وراركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadland nagala soo xidhiid numberka gaaban